مركان الباب كسو قال وحالله ما مدن النعمين ما دي رنتي ودريم كرتا يا مايا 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 حلبانة دي يو أسكرتي يا أرماز مدة صعودة هذا أنت حلبان كتاعي والهوش اسمه غور إن رنت وان ما صنت هاي إن إيش هيك دي إن وح شبل إن وح وش هيك يا وح لا هاي وح أقيبنا يا مدعوين عادلة نوجوجو برلمان أد أكتف أو شقينا نوجوجو وريال أو أكتف أو هبين إمال دل كان أو شقينا يا وحسو قد بنا عدوينك نوجوجو een madam dadkaas oo dhan ee la kulmadeen ayaan waxaan u qaybinaa inay afka maceystaan madam ee dowlad macan noo joogto goorma bilowday een markaan baarlamaanka li soo doortay ilaa hadda waan qaybiyaa een waxaan rabaa markaan qaybinaayo in ay xasuusto joogto qofka markii macmacaanka la siiyo runtii xasuusiisa joogayso erayga uu ku hadlaayo iyo erayga markii hore uu haystay waa kala nooc uu noqonayaa eray macaan ayuu bixinayaa shukulaatadan aad boorsada ka soo buuxinaysid iyo nanaca marna gudoonka ama gudiyada baarlamaanka ama qaar ka tirsan xildhibaanada ma kaala hadleen ama wax kugu diida ma aragtay maya waa bi soo raadiyeen maamulka nanaca ay dhahan baarlamaanka dhexdiisana qaar sokor qabo shaqo badan lahaya energy uga dhiga maadaama uu raashin meesha laga dhex sameeyneynin siday u noqoto energy ugu noqoto oo qofkii sokorta ka dhacay shaqaysa soo hay sokorta dhacayso waa ii maal sokorta ay dhacaysay nanacaysi u dhaa waan siya marka ka waran dhaqaale raali ah wadan ku wadiyo bishii maxaa kugu ka caadis leedahay dhaqaale ahaan ana ma xisaabo mishaarkayga waa ana iskale mishaarkayga waaye ana sadaqaysto adigu ma cuntaa ana waa cunaa nanaca markaan baahdo waa cunaa haddaan baahanan ma cuno markaa gaajoodaba xabad nanac haddaa cuno energy-an ka hela waad mahadsan tahay maadaama adiga aad i wareysatay nacnaceygii macaanaa xildhibaan aaminaa la dhahaa waa maa markaan albaabka ka soo galo waxaa lahay maamada nanaca mii maade runtii waa dareemi kartaa ya maya may igama dhammaado waa igu jira sakarin u yar askartaa shaqa u imaaday in soo istaag askartan kaal kaala ciidankan waxay waardiyeeyaan gudoomiyaalka maasha allah waxa uu imaaday shaqo saaka ay shaqo soo galeen in la dhiirigeliyo waajiba dhiirigelin la siiyo afka loo miceeyo markii afka loo miceeyo shaqadooda u macaanaanaysa hooshoodan way qabsanayaan sakariye wuxuu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka dhalinyaradiisii marka waad mahadsantahay adiga